isaaqo hadduu uu iska soo hor jeesto kolayba anagu cid boon raaci doonaa, waa anagu weeye qolo kastaa qolonba raaci doontaa, iminkaba xulifakar xaj boolanay anagu. Markaa waxa weeye hadda una saasuma noqon doontaa ee cidowba cidda ay isleeyihin waa kugu dhowdahay, waa ii qoodan iska raaci doonaa. Haddii meesha asxaab ay isku kacaan garxasis ma raacina annagoo reer sheekh muusa ma raacina, wallahi nahna reesha asxaab ilaahay iskuma kiciyo, hadday isku kacaanna sidii ilaahayna faray baan raacina, oo ah wa aslixuu baynahum, dal dhexdiina hagaajiya, wa aslixuu daata baynikum, taasaan raacina wa sulxu khayr. Annagu waxaan raacina inaan reesha asxaab nabadooda ka talino, inaan walaalnimadooda ka talino, inaan isku jiidno, waan raacina.